agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Axmed Abakar Maxamed oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ugu baaqay shacabka Somaliland ee gawaadhida raaca, darawallada iyo gaadiidleyda iskale gawaadhida inay xidhaan suunka badbaadada ee gaadhiga, kaasi oo dhowaan wasaaraddu si rasmi ah uga hirgelisay dalka. Waxaana agaasimuhu sheegay in ganaaxyo lagu soo rogi doono qofka u hoggaansami waaya awaamiirta xidhashada suunka badbaadada gaadhiga. Intaan jecel halkan lagu dirno dhammaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa weeyaan ugu horeyn badbaadada qofka Ilaahay baa haya, laakiin Ilaahay haddana wuxuu noo sheegay inuu taxadar sameyno. Si taxadar loo sameeyo, markaa shuruucda u dejisan badqabka gaadiidka dhammaantood in la fuliyo ayaan dadka ku boreynaa. Si gaara wasaaraddu imika dhowaan waxay hirgelisay oo la dhaqan geliyey in beelka la xidho ama suunka gaadhiga la xidho. Suunkaas runtii badbaadada nafta wax badan ba runtii ka qayb qaataa. Waxaan jecelnahay markaa muwaadiniinta oo dhan aan u sheegno qof kasta oo saara markaa gaadhi soconaya oo waddada maraya ama magaalada dhex mara ama markaa meel magaalada ka baxsan ha maree, in waajib ku tahay markaa suunka xidho. Su-aalaha ugu faraha badan lagu soo noqonaya waxa weeyaan dadka basaska saaran maxaa laga helayaa? Basasku waxay la mid yihiin gawaarida caadiga ah. Marka gaar ahaan iminka waxaa lagu sii bilaabay basaska magaalada ka baxaya ee gobollada u kala gooshaya, bas kasta qof kastoo saaran waa inuu markaa uu xidhan yahay suunkii. Shalaalka waxaanu shirkooda yeelanay markaa shirkadaha basaska. Waxay noo sheegeen markaa basaska qaarkood inaanay lahayn suunkii, aanay lahayn muddo toddobaada baan markaa u ogolaanay inay ku samaystaan basaska oo dhan loo wada sameeyo, suunka loo wada sameeyo si dhammaan dadka saaran ee rakaabka ah ee markaa suunka wada xidhaan. Baska oo dhan markuu dhaqaaqo ciidamada nabadgelyada ama ciddii kale markaa u xil saaran ay gaadhiga jeegarayso, haddii la arko markaa muwaadin rakaaba oo baska saaran ama qof aan muwaadin ahaynba oo dee gaadhi saaran oon suunkii xidhnayn, ganaaxu iyo ciqaabtu waxay ku dhacaysaa qofka. Laakiin dadka basaska iskale iyo shirkadaha waxaanu kula heshiinay inay dadka u sheegaan inay wacyigelinta ku celceliyaan, inay qoraal ugu dhejiyaan baska dhexdiisa muujinaya shuruudaha looga baahan yahay markaa dadka rakaabka oo basku markaa kow ka yahay, iyo inaan sigaar iyo wax lamid markaa basaska lagu dhex cabi karin. Taas markaa waxaan rajeynayaa dadka muwaadiniinta inay markaa u diyaargaroobaan. Qofka darawalka ah iyo qofka xagga hore shirka koowaad saaran mas-uuliyadda waxaa qaadaya markaa labadaa qof shirkadda qaadaysa. Marka shirkadda basaska markaa ama qofka gaadhiga iskale gaadhiga wata iyo qofka u horeeya la fadhiya, labadaa markaa shirkadda ama qofka gaadhiga leh baa ka mas-uula. Dadka kale gaadhiga xagga dambe saaran iyaga markaa iyaga qof kasta si gaara loo ganaaxiyo. Haddii markaa qofkii gaadhiga kula saarnaa diido, waxay xaq u leedahay marka inaad laamaha ammaanka aad ka wargeliso inuu qofkaasu naftiisa haligayo oona suunka xidhanin. Waxaan runtii jecel lahay inaan ka codsano bulshada, dowladdu waxay u dadaalaysaa waxa waa badbaadiina weyn. Naftaada badbaadi, nafta dadkana badbaadi. Suunka xidhashadiisu adiga markaa dantaada tahay, anaguna dowlad ahaan waxay mas-uuliyad naga saaran tahay in naftaada hadduu qofku isagu dayaco inaanu markaa lagu dabagalo oo lagu ciqaabo markaa haddii aan naftiisa qofku badbaadinayn. Qof kastoo gaadhi soconaya saaran, bas qura maaha ama taksi saarnow ama bas saarno ama gaadhi xamuulo saarnow, suunku qof kastoo ku waajib. Laakiin iminka waxaanu runtii culayska usii saarnaa dadka rakaabka, maadaama basaskoo kale iyo waxaas ay sii badiyihiin. Fariinta culayska waxaanu saarnaa waxa weeye dadka basaska saaran, ayaanu doonaa inay dareemaan in qof kasta isagay mas-uuliyadda saarantahay. Laakiin gaadhigaaga brifatka markaad wadato, taksi tagaasidan magaalada ka dhex shaqaysa markaad saaran tahay, gaadhi xamuulo markaad saaran tahay, mid kaloo saaxiibka wata markaad saaran tahay, ama magaalada dhex mar ama magaalada meel ka baxsan soco, suunku qofku waa ku waajib. Markaa taa inay nala fahmaan baan jecelnay. Markaa qof kastoo gaadhi saaran oo gaadhigaasuna gaadhi soconaya yahay, qofka hadduu gaadhi taagan saaran yahay, suunku markaa waajib kuma, laakiin gaadhiga hadduu soconayo waxa waajib inuu suunka xidho. Oo intaanu gaadhigaba dhaqaaqin waa inuu qofku suunka xidho.
أحمد بكر محمد أقاسيمها قود وسارة الجديد كي هرمرين تجدد كا يدين عكله وقو باغي جديد ليدا يدير والله با إني فوليان أو أميرتا ودمارستا إقادة شد الليسان كبابورتا يدمان شروع دا كلا إيوه جبتي قفك قاريغا وطا برشاد وحنوشيك إنها مركز تا قفك ورطا قاري كحيني وينو أقونتي دلي وينو الليسان لي هاي مركز قاري كحيسانة دي حوارة معقولة وكشرع قولي هاي إنها تكسع تلو بهاي هاي يمكن هو دوين كينو بدك تنو ولا عسري دوين بدنا قارب بدنا بنوصل السودان المشكلة ده هو بدنا نقول عداوة حوين هو دوين كي اللي هجات شيء العسري بالشغل كوكو بدنا كده عيان صعب تنو حوين قف كي بسيب بلا تحدرة أما سيب مقرن ساي حوارة سريع كسعري لك حوارة سريع وأنا قلت دي جينا دتك وأنا كل قلت دي جينا قف أن ليسن سيدن إنه قارك كحيين وسكو ضيوم دوم مقرن ده حلو كحيين والله ما هم كتلا بك قاضية هذي كنا كنترول كم قال دينو كبح قف كل هو قبته مركز ده واحد لو دار دعني يا شيل كامل جيني ولا حدا يا مركز إلا هير محكمة تبلل تكسني يا تاسونا رتي وانا قد جينا ويا قف ك بلا قاري بلا ليسن قاري كوك حيني وان معني ده واحد يقف انا قنتي قاري قال هين مركو قاري كحيو يا مركو قف كلا ما قرن ساس يا بكرة قف كحوس سمايو أما هو دباتو قرسيو ده عام هو دلو labadu way isku dambi midna isagoona qoon lahayn buu gaari kaxiyo qof buu wax gaarsiiyey midna dee gacan buu qaado qof buu wax gaarsiiyey marka labaduba dee dembigooda waa isku midooyey marka taana laamaha ammaanka iyo shuruucda warrantii waxay ka qabaan baa lala tigsanaya wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka somalilan ayaa bilowday ololaha xidhashada suunka badbaadada gaadhiga oo bulshadu baahi weyn u qabtay kaasi oo wax weyn ka tari doona shilalka soo noqnoqda ee lagu galo gaadiidka محمد عبد الرحمن كلسن تي في هرقيسة دهبشيل ولا كان قاضي يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضودين يهنان كار لعاق دريكاتو وحاو حتى كوسو كردية إن مركار لعاق دريسو أدكو بحين كارتو كار كايغا بانجيغا دمان حرومها دهبشيل قارة ديرو أبكى دهبشيل وأدكلسو دقي كارتو بلاي ستور يا أبي ستور أيا كوسالة يا إميل كستاو أدجوكتو أد لعاقها سفضودو كدريكاتو sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhexdiri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed